ti reerku gadi galo halkii loogu rayay hayaan ku jarmaadu yahay qoraasaha loogu diray haddii reerku gadi galo halkii loogu rayay hayaan ku jarmaadu yahay qoraasaha loogu diray Sisan muqaniyo habeen atadaka waan hantida meel fokaaga maqan waxaad haysataa karro Hosisan muqaniyo habeen atadaka waan hantida meel fokaaga maqan waxaad haysataa karro Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan kuluga hele halka ka sii wade wuxuu cod ka siiyo inchiya kulmiyo ukaca ukaca inchiya kulmiyo ukaca Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan وهروعد كسيو انتي يا كل ميو وقع وقع انتي يا كل ميو وقع بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا نقل سعودة تلفزيشة قرنك جمهورية سومالي لان سيب اللارن وآن لوكال هارين أيا لوغو سوردوي دقمدا عيلة فوين قبل كالسناك وفت باللارن وهو قامينيو قدوميها أهنا مرشح مدحويني أي حسبك كلمية مسبيح عبدي ومدر دورية طبان مع الموضة سعودة الكو قالا بحيني gobolada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland khaasatan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ka bilaabatay qaadashada kaarka lagu codeynayo doorashada madaxtooyada Soomaaliland xisbiga kulmiye jiidaha kala duwan uu maray taageerada xoogan ee ay u hayaan bulshada reer Soomaaliland ee badi ku dhaqan gobolada bariga ayaa si balaadhan loogu soo dhaweeyay taasoo fariin u ahayd taageerada luxdan ee xisbigani uu ku leeyahay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida bulshadu ugu qanacsan tahay hoggaaminta xisbigan degmada Ceelaf weyn ee gobolka Sanaag looma kala harin muuqaalkan aad arkaysaan ayaa lagu soo dhaweeyay badi haldoor kuma kala harin boqorka Ismaan ama Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu saameynta badan Soomaaliland ayaa goobta fadhiya oo ku qaabilaya gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo waftigiisa deegaanka sida idin muuqda haween dhalinyaro uqaal salaadiin siyaasiin iyo badi haldoorka Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay ku soo dhawaada barnaamijna oo ku bogan ku daawan doono sida xisbiga kulmiye loogu qaabilay degmada Ceelaf weyn ee gobolka Sanaag wadana musharax waxaad aragtaa degmada Ceelaf weyn cududeedii iyo awoodeedii iyo taageeradeedii degmada Ceelaf weyn waa degmo aan ku ah dhinaca guusha soo sida maanta waxaan soo dhaweynaynaa waqtiga ballaaran maayorka degmada Ceelaf weyn Cabdixakiin Cabdiraxiin oo Yuusuf oo isaguna kelmadda soo dhaweynta soo dhan doona ku soo dhawow maayor wadana gudoomiye sida aad u aragto shacabiga reer Ceelaf weyn dhammaantoodba iyagoo isku duwan ayay ku soo dhaweynayaan waxayna arkaysay halka degmada Ceelaf weyn laga soo golo ilaa halka laga bixi doono way ku taagnaan doonaan dadweynaha reer Ceelaf weyn waxay ahaan jireen 99% xisbiga kulmiye haddana xisbiga kulmiye ayay automatically ugu wareegano si ay u yihiin mana ay qaybsamin wayna ku midaysan yihiin waxayna diyaar u yihiin cidii u gartay mashaariicii madaxweynaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u gartay inay ahaato hoggaanka xisbiga ee cusub oo mashruuca mashaariic Musabiix Cabdi sidii bay u wada aqbaleen oo hoggaankoodii madaxweynahoodii Maxamed Axmed Axmed Sillaayo
وأنا كيوسو كذي ما يقاتين وين كوكل سوين وين ديار بين كويهن كسرو مذا مذحوينه مشرح مذحوينه مذحوين وابن وابطاه كسرو تجمع العلفين كسرو دكان كم بلادن دكان كم بلادن تجمع العلفين ما هو ذا ملك كرتيد ما هو ذا أركي كرتيد ودكان ككوه بن سدالي أفرتن تولو وين dadkii oo dhan maxamed mudane mashara madaxweynaha kuugu waan ku sheegayaa dadkii inay dhamaantood baqateen kaarkoodi codaynta oo diyaar u yihiin si nabadgelyo ay u qaateen diyaarna way yihiin inay codeeyaan soo dhawow mudane mashara madaxweyne imin kara waxaan u dhiibayaa waan isagara codbaahiyaha ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada calafweyn maxamed maweel وهالكمياشي وهنا يكوش كسنتن كسنو دمان وافتقوه قامنا ايوه قدوميها احنا مشرحة مدهوينها حسبك كل ميام مسبيه عبدي هل ييقى غالقا ايوه وافتقوه قامنا ايوه حان كسنوين اينا قام عفرا دقمدي كسنتن ايد كل ميام مانتا يمالنتي الاساسي كسو دوو مشرح مدحوين دقمدا عيلفوين مشرح مدحوين مركان كاغا حق ورانا دقمدا مركان كاغا حق ورانا دقمدا عيلفوين وحوايا دقما او ديارا افكا رقنا افكا يكلي يهين وحنا هو رسمي هو رن او بينكم اجرتو عيلفوين afka kamala haa waa ka dhab soo bixida iyo taageerada iyo inay codkooda iyo taageeradooda ba siiyaan xisbiga kulmiye waa arin ka naga dhaba oo naga niyada aanu ka midaysanahay musharax madaxweyne waxaanu ku sheegaynaa degmadan ceelafweyn oo aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn weliba soo bixidan maanta سيداسا واحنا غير سيهينو عنا نصوض بحن وحوائي خلق غن ماشي هغن اياه وخلق فربضان سيداسا اني ولي بكو صوض ما يسترمين ايهو عان همان كم مغنين او كم مغن وناك ايه ظروفة كلاو مقالة كترة مدن مدحوين وحن مشرح مدحوين وحن كوشيغينا انا عنان وحي الأهلان حسبي هذا معارض كاهي يضلك معارض كاهي أن مصبح وأنين أسكرية وأنين أفقد هذا وحن لا نهي عنه ما أنت نين لقوا بحسن كرو دلك بتبالين كرا أنا استقى هين بجرو صدق هذا نين ترتمى يا مكان لقيمة إنه نين لقوا بحسن كرو أو إن بتبالين كرا ظروف هذاك بدلك كتيرة هذا يتهي حق الدغالة حق أبارها حق السياسة دي دولة الصومالية وليس نصوص هرتي نكا إنك بدبادين كرعين وكوب حسن كرامانتا وحوهي مشرح مدحوين موسبيح عبدي وحلاها حيسكن نستين مشرحين تك لها هولي رئيستين مانتا إنك مصاري كرتان بانو لانهاي إرهي يفايسن علي ورابو النستا أنا يريا حلبان إبراهيم عرالي وسبرو كمدا حلبان لدى بارلمانكا يتكبين دادوينا ريل عيلفوين وحانو قام هاد علينينا سدا قيمها إياقاياها إيا شعور كالنبطة إياي كسو دوويين وفتيقا حسبيقا كلمية إياوهو قامين إياو مرشحة حسبيقا كلمية مداني موسبيح عبدي آد إيا آد إيا آد باقو مهد سنتيهين أنيقو أفكي إنكو هاد لايا وحان سو دوويين إيا وقام فران كسو دوويين إياو وفتيقا حلوس إيا حسبيقا كلمية oo aynu horena uga tirsanayn xisbiga maantana aynu sidii iyo si kasii badanba aynu codkeenna iyo cududeennaba aynu ula garab taagannahay xisbiga kulmiye mudane murashax waxaanu ku leenahay codka degmada ceelafweyn kulmiyaale codka degmada ceelafweyn muusamiix cabdi ayaale waxaanu leenahay degmada ceelafweyn way qaadatay kaadharkeedii 110 ama 212 baa ka noqday waa intaanu ku maqnayn intii kulmiye waa farabadan yahay isma tabo inta badan intay sidhoweynta iyo ku maqnayn anagu waxaanu ku maqnayn inaanu kaadhadka soo xiragelino waayo wixii barin la isugu iman lahaa waa kaadhadka weeye
degmada xeelfeen kaadharkii rasaasteedii way qaadatay waayo waxa lagu dagaalamaya rasaasta lagu dagaalamaya waa kaadhka oo qofkii la haysto oo sanduuqa ku rido ayaa lagu kala guuleysanaya maalinta codbixinta soo diyaar uma nihin inaynu xisbiga kulmiye cududeenna siino xisbiga kulmiye ha guuleysto wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa ma nin dhuuca dhuuceeyo marbadhaan u dhacaanahay degmada ceelefweyn weligeedba kulmiyey ahaan jirtay ninkii hadlayaaba ha hadlee degmada ceelefweyn halkeedii bay cududeeda ku muujin doontaa maalinta codbixinta la gaadho cududeeda way muujin doontaa waxa weeye sida uu sheegay ninkii iga horreeya guddoomiyaha xisbiga ahaa dad badan oo wax laga yaabo inay calanka ruxaan oo degmooyin badan oo lasoo maray ka midii waxaa laga yaabaa inaanay siday ceelefweyn uga dhab tahay inaanay uga dhab ahayn ceelefweyn codkeeda iyo maalinta ay ku ridayso waa isku mid wax iska bedelayaana ma jiraan war sawaaynka maaha xisbiga kulmiye ha noolaado ha guulaysto muuse biixi cabdina hoggaanka ha qabto dhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceelefweyn oo ah haldoorka iyo ragga sida weyn uga halgamay xisbigan anigu waxaan ahay aasaasayaashii xisbiga kulmiye ee la bilaabay siilaanyo kuna soo baxay cod aan la odhan karin waa cod la qariyey waxaan ku noqday xildhibaan iyadoo kumaan kum haybta iiga dhow ay sharaxnaayeen oo xisbiya ahaayeen waxaan ku soo baxay kulmiye waxaan u caddaynayaa kulmiye kuma raacin hanti haybna kuma raacin mabda baan ku raacay muusena diyaar waxaanu la ahay aniga iyo ciddii dooratay iyo ciddii aan ku dari karaba inay codka diyaar kula yihiin oo ay caddahay inay ku dooranayaan maantana waxaan soo shantii cishana waxaan wareegayay ayga si aan biri codka laygu ciilin aan muuse u keeno cod cad oo dhaba oo daacadnimo ku jirto markaa guddoomiye halka waxaa kuugu diyaara codkii ceelefweyn oo aan kala qaybsanayn sidaas anagu waxaan ahaa raggii soo wareegay ilaa gobolka sool tuulooyinkiisa ilaa degme ceelefweyn oo dhan inteeda badan aada baan runtii ugu mahadnaqayaa degaanka dadka ku kaadharkii si wanaagsan bay uga dhaceen si wanaagsan bayna kaadhkoodii u qaateen mahad ballaana waxaan u jeedinayaa shacabkii iyo waxa weeye taageerayaashii xisbiga kulmiye gaar ahaan si wanaagsan bay u qaateen wayna soo runtii wayna si wanaagsan bay u soo dhammaatay arrintaasi waxaanuna insha allahu tacaala iminka loo diyaar garoobayaa sidii xisbiga loogu codayn lahaa ee waxa weeyaan ugu hanan lahaa waxa weeye guusha waayo maanta cid kula tartami karta maba jirto sanaag waxaynu garanaynaa waxa xisbigu u qabtay marka waxaa tusaale ugu filan waddadaa maanta ceergaabo ilaa burco marka qof kastoo caqli leh ama dee aan abaalka dhac garanayn wuu garanayaa halkan shale waxaynu albaabada laynoogu furay oo wasiirka madaxtooyadu inoo sii xariga inooga sii jiray guri martiya oo guri ku yaalla gobollada soomaaliland aanu jirin oo isna aada u qiimo badan wixii la qabtay ma soo koobi karo runtii waftida iyo dad badan oo hadlayaa jira waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dadkii dhammaan xusbiga kulmiye degmada ceelefweyn sida ballaadhan ee ay uga soo qayb galeen soo dhoweynta guddoomiyaha iyo inta la socotaba aada baan idiin salaamayaa aad baa u mahadsan tihiin waftida waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhawaaday degmada ceelefweyn ceelefweynna waxaan leeyahay labada xusbiya kale dee martinimo mooyaane cod idinma yaallo codka waxaa iskale xisbiga kulmiye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wafdigan uu hogaaminayo muuse biixi cabdi musharaxa madaxweyne waxaan uu sheegaynaa maanta waxaanu haynaa haddaanu nahay degmadii ceelefweyn codkii oo dhammaystiran oo kaarhkii la sito oo xaqiiqa oo aan maanta madmadow ku jirin waxaanu kuugu bishaaraynaynaa mudane madaxweyne musharax waxaanu kuugu bishaaraynaynaa maanta in degmada ceelefweyn ay codkii oo dhammaystiran u hayso xisbiga kulmiye iyo musharaxa madaxweynenu waxaanu leenahay mudane guddoomiye mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow degmadii ceelefweyn guddoomiyihii xisbiga kulmiye ee gobolka sanaag oo nin dhallinyaraa xildhibaan yuusuf xasan faarax aad iyo aad baa u mahadsan tihiin halka wafdi ballaaran baa maraysa uu hogaaminayo musharaxii madaxweyne ee xisbiga kulmiye mujaahid muuse biix cabdi iyo wafdi ballaadhan oo la socota sida sharafta iyo karaamada la u soo dhaweyseen degmada reer ceelefweyn aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa idinka isa soo abaabulay dareenkiinnaa ku soo baxdeen xisbinimadiinnaa ku soo baxdeen aad iyo aad baa u mahadsan tihiin aad baanu idiin sharfaynaa mudane guddoomiye
halkani waa degmadii ceelafweyn waa degmad buuna waxay ku abtirsataa xisbiga kulmiye welina waxa dhex mushaacaysa gobolka sanaag waad in muddo aad joogtay aad iyo aad bay karaamo iyo sharaf runtii noogu tahay inaannu kugu soo dhoweyno degmada ceelafweyn oo codka intaa leeguu yaallo reer ceelafweynna waxaan leeyahay waxaynu xisbiga kulmiye ugu hiilinaynaa oo degmad ceelafweyn ugu hiilinaynaa oo musharaxa ku soo saaraynaa haddaynu qaadanno kaadharka codbixiyaha kaadharka waa inaynu qaadannaa intay noo hadha waqtiga kaadharka waa inaynu ka faa'iidaysannaa sidaynu ula hubsanno xisbiga kulmiye ee muxaafidka soo sidaa ma aha kulmiye ha noolaado musabiix ha noolaado iminkana waxaan u yeedhayaa caaqil cabdigaas welkam caaqil guddoomiye waydin soo dhowaynayna dhowaynta raggaasaan la qabay waxaa haddeerto aan ku kordhinayaa dadka meesha ku badan mableeshka ku badan magaaladatan waa dad reer miyi ahaa waa dadkii majeerteeniha qabtay waa dadkii magaaladu ka buuxsantay waa dadkii oo soo noqday oo caydhoobay shan kaan bay yaallin shan kaan intaana xusuusanay haddaba toddoba ahay wax dowladda ka gaadhay ma jiraan kaadharkiina way qaateen waxaanu ballan qaadaynaa dadka xisbiga ahaan xisbi ahaan dowlad ka hadli maayo anigu waxaan ka hadlayaa xisbiga kulmiye sidaannu ku dhiqiin dadka inaad hanato weeye saddexdaa bilood ee doorashada ka hadlay waa reer miyi waa gaajoonayaan dhib bay qabaan waa in la ogaado biyola-aan baa jirta waxalaale waxaa anigu ka hadli maayo ballanta ceelafweyn lahayd laakiin waxaa ka hadlayaa doorashadii kaadharkiisa loo qaatay waxanu intan waa ufiyo roobe onkodkii waa dambeeyaa baa layidhi onkodkii waa dambeeyaa waxanu runtay tegaysaa runtay tegaysaa guddoomiye sidii raggii horeba u sheegay halka kanu sagaal calan ma sidato waa calan qura calan qura bay leedahay dadkana waa kuu sheegaynaa guddoomiye waxaanrubasuna baanu haynaa anagu ummad kulmiyaha oo ay dhab ka tahay dhab oo aan isbedelayn maalinta doorashada iyo maanta ka horow waynu muujinay dareenkeennii iyo taageeradeennii isu soo baxeennii dhegaheennana ma furaa ma isbaqallaa ilaahay markuu xoolo kula doonaya dadkoodu ku siiyaa warankii iyo gaashaankii iyo codkii caddaani baa meesha maraya waxaan filayaa muuse inuu meel wax dhigay sidaasoo ma aha taageeradeennu sosaaba kumbe ma aha udkiiba aynu nahay hidii somalilan haweenkeen iyo ragguba bulshoy hadal iyo dhammaan wuxuu hadafkeennu yahay inaynu la hawlgalla halyayga muuse biixi naf iyo maalba u hurraa markaa shalay gaalanayn qaraiskuna noo furaa goyeennuna ciidda yayl naf iyo maalkii gurmaday inaynu la hawlgallaa naf iyo maalba u hurraa ayuu hadafkeennu yahay hilaaca miyaanad arag ishaadu miyaanay hubin miyaanad hawashii maqlayn cabtaada ku hawlahayd habsaanka xaggaad ku tahay intaad haabhaabanay halaan weligeed dalayn hadhuub gaalka ugu tolay kacaankeenna hirgalay hirgalay keenna la hubo habeenkiiyo hoodad iyo nasiibka hagaagsana hareertaada iska taag welkam aqoonyahan oday siyaasi aqoonyahan oday kusoo dhawow marka aynu joogno galbeed ee hargeysa joogno waxaa la yidhaahdaa magaalada gebiley waa ohaayada gobolka maroodjeex ceelafweyn iyo degaanka garadag waa ohaayada gobolka sanaag waxaa xaqiiqo ah inay sidaasu jirto oo ah taariikh la soo maray markaynu ka hadlayno
taariikhdii lixdankii raggii joogay dee waa joogaay intooda badna dhallinyaray baa ahaayeena waxaa halkan ku loolamayay laba xisbi oo waaweyn oo ah xisbigii SNL iyo xisbigii NUF halkan waxaa ka soo baxay hargamaagii weynaa ee ku soo baxay ee ahaa la odhan jiray Michael Maryano Cali wuxuu ku soo baxay ninkii quray xildhibaankii quray deegaankan uu soo saaray ee xisbiga NUF uu ka soo saaray xisbiga lixdankii iyo dhowr iyo lixdankii waxa ku lixdankii afar iyo lixdankii meelaha waxa ku loolamayaa Sweden iyo SNC halkan waxaa ka soo baxay Maxamed Xaashi Ducaale Axmed yar sagaal iyo lixdankii halkan waxaa ka soo baxay Maxamed Nuuramaan ceelafayn iyo deegaankeedu halka ay miisaanka saaraan waa meel ay la hubo inuu qofkaasu soo baxayo waxaanu leenahay guddoomiyaha iyo waftiga la socda wax weeyaan codka ceelafayn waa hubaal kulmiyana way isku hubaa midda ugu dambaysaan sheegaya waxa weeye ninkii la odhan jiray Allah yarxame Ismaaciil Liiro markii habeenkii la dilayay ee lagu dilayay Hargeysa ayaa la yidhi maxaabiis Ismaaciil oo baritaan lagu dilayay maxaa aad nagula dardaamaysa wuxuu yidhi dowladda Siyaad Barre iyo xisbiga kacaanku waa la iga ari doona hase yeeshee ninkii la odhan jiray xisbi magan ayuu la dardaarma wuxuu xisbi magan oo buug iga qor waxaanu leenahay gobolka Sanaag haddaanu nahay Sool iyo Sanaag labadaba way isku darayaan Cawil ambaasador Cawil oo qoraaya ayaa halkan maraya waxaanu leenahay Cawilow buug naga qor Aqil Siciid Cilmi Cali Fardaale waxaan isu taagay in yar oo kaliya hadalka iyagu wuu dhan yahay haddaanu nahay reer ceelafweyn xusbiga waa ku dhannahay jaalle guddoomiye waad nagu soo dhowaanaysaa waxbaa la sheegsheegaa ma jirto reer ceelafweyn waa mid gacantaad ku haysaa xusbiguna waa mid wixii aad qabanaysoona lagu tilmaami maayo waxaanu yeedhayaa dalay sina faarax horraantii joodi weyn gelisay soo dhaweynta iyo qabanqaabada soo dhaweynta guddoomiyaha xusbiga kulmiye aana musharaxa madaxweynaha waqtiga dhow insha allah laba bilood kadib cali iyo waftigu hoggaaminaya guddoomiyaha labaad xuseen iyo wasiirada agaasimayaasha suldaamada boqorada caaqilada haweenweynaha degmada ceelafweyn ee wanaagsan ee quruxda badan ee sida fiican ee xilkasnimada loo mar walba xisbigooda ula shaqeeya dhallinyarada saxaafadda booliska inkas qof kasta oo jooga halkan waan u mahadnaqayaa waxaan ugu mahadnaqayaa inay si wanaagsan u soo dhoweeyeen xisbiga kulmiye mudane guddoomiye degmada ceelafweyn intan iyo inka badan bay ahayd laakiin waa meel coolaad iyo abaar isugu yimaadeen marka u horeysa waxaa noo martaan faatixada in ilaahay roob khayr qaban nasiiyo degmada ceelafweyn mar labaadka maanta gacmahaanu saysanaa waxaad arkaysaa waa reer ceelafweyn oo isku dhex jira caaqilkii halka ka hadlayay caaqiliinta kale salaadiinta kale waanu isku dhannaa ilaahay ducada noo mara in ilaahay saa isugu kayo wado nabadana aanu qaadano insha allahu ilaahay nasr khayr qabana noo soo rogo guddoomiye degmada ceelafweyn maaha maaha degmo loo soo baryo xisbiga kulmiye calanka iyo heesta marka la saaro halkaasay wada taagay qof looma yeedho cala habar walba cadankeedu wuxuu ugu jiraa shantada barkad oran walba shantadu ugu jiraa waanu wada barkanna waanu ku jeena qaalana wallaahi inaanaanu yeeyeeni oo doondoonin heestun baan saarna halkaa dhignaa iyo waxaad u reynayay soo gala markaa degmada ceelafweyn waa kulmiye xagga kaarka haddaan kaaga waramo ceelafweyn kaarkii baa wada qaadatay 14 dambe mooyaane 14 dambena insha allah dadka naga maqan way qaadan doonaan codkana kulmiye iskale kaarkana warsaasaan ku wada qaadanay guddoomiye hadalkayga badin maayo waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantiin degmada ceelafweyn waa sidii la idinka bartay iyo si ka wanaagsan aad baan idinku mahadnaqayaa iminkana waxaan u yeedhayaa raggii sida weyn qabanqaabada iyo munaasabadan soo dhaweynta degmada ceelafweyn aad uga dhex muuqday waa siyaasi aqoonyahan Maxamuud Raage ku soo dhawow marka koowaad waftigu hoggaaminaya guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweynenimo mustaqbalka 2017
موسى بيح عبدي وان سودو وين يا دقمو يقالون بقى سودو وين يا وعن سودو وين يا دمان ما راح ذكر الله صعتا وعن سيد قاس وسودو وين يا مباشرة العول وطارق سوبان لا كحسن وعن سودو وين يا وسير كوري أريما قدا على ورا عدة وبعد ذهب طارق سوبان لا كغيرة وعن سودو وين يا وسير عداني وعجائب وده طارق سوبان لا كسلطان أو إسلام يورب وعن سودو وين يا وعن سودو وين يا مجاهد كتاريخ يا علي قري وسنارك فنيا ومن عجائب وعن سودو وين يا سلاطين تقيمها بدن وعن سودو وين يا فيك حسبك كل مية حسن محمد علي وعن سودو وين يا قوانا ينوغتي بقوة الكتوك دي في قوي دار وعن سودو وين يا حنك وعن سودو وين يا علي علي واسحاتي المصر كوي كانوا انت اصلا كنت وين وعن سودو وين يا دمانتين وعن سودو وين يا قضب كانوا بحيا الله اللي ما يوفد كاريك واكسو تشي سريع وعن الله اللي يا عيلف وين عيلف وين وحن لاي حي إلهي سبحانه وتعالى مركو أمني الشيغاني أمدي سواحي هاي ليلا في قريش إيلا فيهم لحطش تاي وسيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أدعمهم من جوع وآمرهم من خوف الذي أدعمهم من جوع وآمرهم من خوف لبدا والله غم غنقلا ومد والله غم نشيكت إلهي با غم نشيكت إلهي إن غن بدجلي قاتشدا إيا من حمضة لبدا سادي أمد سرعا ويبابا دا وحين أوبا هنهي إنا حتى الدولن إنا ندلك الله كان قادنا إنا ندلك الأمن جيسات كينا وإنا نومد سي فرايسا نغنا وإن قرنك لغا سو قدبا هبل هبل لو ديري تري لغا قدبا وحان مغلق تري سوماني دهور وحي ورجرتي مركي وحسك الدلان ورمقبتل إنا الدونا كوان وحبا وغين وعلاد آن وغين إنا الدونا تاسينو كسيغني إنا إنا نحن ورمقبتل إنا الدونا إنا اللينة إلهي هل لغبقه وربي هل لغبقه وإلهي هل لغبقه وإلهي هل لغبقه وأمنك هل أتكيه أمنك هل أتكيه وهل له الشيء إلهي بأوحو الله لا خير في كثير من النجوى من أمر أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس إلهي بأكون من الشيغر إصلاح بين الناس إلهي سبحانه وتعالى أوحو الله من قتل نفسا متعمدا فجزاؤه جهنم قالدين فيها وأكوار يا أولي السبب وعن لي وسوء ونبدو يقصوا بحضيه وعن لي هاي وحن لا يا ولله يا لقبه يدخل الله وبالله توفيق وانو يريا عاقل حسين دقال يوسف هذه آه انا وحن سو دوينا يا قبلها لبنت اسا كان لخدي سو بحي اي ولي تاغن هبلهاس هذه آه بانو مهدنقيا وفتدن هو غاميه او وته مدح مشرحه مدح وينها موسى بيحي لما انتهت بقى يدد وينها الرير عالف وين وحكو سلامة يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاقيرستو ماركي هورانا الدقمادو دا كلمية هيدي من كانوا كلمية دي واقو عبدا بين كما الشيقي انو هذا الكي يقول رير عالف وين مرها دي ليدن بيسيو اللي يدي ساقا سوقنا انا دي عدك موسى واسين اينا ورسو سيدا ماها سيدا وين الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وفتدا بلاران ايو هو قامين ايو مشرحة مدحوية حسبك كلمية ايو وسيرها داليه ايو سياسيين تاليه ايو مدحنا قميت كاليه ايو هوين كاليه ايو آن لسو كوبي كارين وحن دوكو سودوين ايا ديق مدى عيل فوين وحن اللي سودو هذا تدوينها الرير عيل فوين maamul madax iyo mijaba ee soo dhaweeyta muujiyeena aad baan idin ku mahadnaqaya waxaan leeyahay waa la sheegay anigu kuma badni madax dhaqameed baan ahay oo mikrofoonka had iyo jeer kuma badni laakiin maanta waxaan idin sheegayaa goboodii ugu dambeysay xisbigan iskama aynu caashiqine dawlad buu ka soo jeeday imanka talada haysa dawladda uu ka soo jeedana waxbay noo qabatay oo waxbay dalka ka qabatay oo waxaan la ilaabi karin bay gobolkan ka qabatay abaal gud bay noogu leedahay inaannu cod ka siino waa dawlad iyo xisbi isku duuban oo aan kala jabin oo madaxweynihii dawladda iminka joogta hoggaaminayay uu guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyay madaxnimadeedii waxay muujinaysaa waxqabadka ay qabanayaan
inay tahay mid sii soconaysa oo jiraysa mar haddaanu xusbi kale jabay ahayn oo xusbi lagu dhex tartamay ahayn oo xusbi israacsan uu yahay. waxyaalaha cajiibka ah ee xusbiganu leeyahay waxaa ka mid ah waxaynu ku naqaanaa wasiiraa la bedelaa, wasiir kalaa lagu bedelaa, wasiir degaankana ka tirsan oo sharaf badan ku leh oo baal dahaba ku leh oo wasiirkii hore daakhiliga Cali Waran Cadde ayaad aragtaan inuu ka dhex muuqdo oo aad moodo ilaa maanta inuu xilkii wasiirka daakhiliga hayo sida uu shaqaynayo. waxaan leeyahay dalkan waxaa ka bilaabmay oo ay dowladdan ka bilaabmay horumar waddada dheer ee 50-kii sannadood ama 60-kii sannadood ama ilaa 80-kii sannadood ee Ingiriisku hayay lagu dhici waayey dowladdana ku dhacday oo maanta waxaanu ku jirnaa barwaaqo aan la arag oo gaariga waqtigaanu doonaanu kaxaynaa oo ma lunno war gaariga soo 80 kuma kaxayno. kuwaasu xaq waxay inoo ku leeyihiin inay waddada dhammaystiraan. waxaa kaloo jira dalka waxaa ka bilaabmay horumar, waxaa ka bilaabay maalgashi siyaasadeed oo dekad leh oo berbera koridoor leh oo shirkada baatroolka baadhaya leh. waxa oo dhan waxaa loo baahan yahay Soomaaliland hadday doonaysa inay horumarto in dowladda tan iyo xisbigeedu sii dhammaystiraan oo meel ku ogaadaan. looma baahna dalalka horumaray ee yaqaana horumarka had iyo jeer waxay sameeyaan xisbiga iyo dowladda bilowda horumarka caynkaas ah way ugu celiyaan iyaga oo ciday la heshiyeen dekedda kale heshiyeen iyaga oo koridoorka berbera ciday kale heshiyeen iyaga oo shirkadda baatroolka ciday kale heshiyeen iyaga oo lacagta meesha ka keenana waddada dheer oo ku sameynayaan waxay xaq inoo ku leeyihiin inaynu dhammaystirnaa. sow sidaa maaha oo uma footayno. wax kalena waan idiin sheegay oo ragga hore sheegay, gobollada Soomaaliland xisbiyadu waxay ku noqdaan foodku isaga oo xisbi kasta degmada Ceelafweyn iyo Garadag ciddii ay raacdo ayaa kow ka noqda gobolka Soomaaliland. maaha faan, waa wax jira oo taariikhiya oo la og yahay. waxaan idin leeyahay waxaa laynoo ka baahan yahay inaynaan cid ku hallaynin, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynaan ka seexan. waa horumarkeennii biyaha Ceelafweyn waa tii dowladdeennu bilowday, waa tayilad laga soo duwayo, waa ta lacagteeda la hayo. oonka waxaynu kaga baxaynaa sow dhammaystiri maysaan dowladday. dowladdiina waa dhammaystiraysaa. waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnaano. waxaan waftida ugu bushaaraynayaa oo madaxweynaha musharaxa ugu bushaaraynayaa oo dowladda ugu bushaaraynayaa shaqaaqadii halkan ka dhacday in loo fadhiyo oo aanu kormeer samaynay oo Boqor Cismaan ama Maxamuud Buur Madow uu fadhiyo oo ay fadhido guurtidii oo ay fadhido waftiyadii dibadda ka yimi oo aanu maalmaha soo socda insha Allaahu dhammaystirayno. sow sidaa ku taageeri maynu nabadgelyada, sow dadka uguma bushaarayno. waxaan leeyahay aad iyo aad uu mahadsantihiin, wabillaahi towfiiq. adana waxaanu yeelayaa Boqor Cismaan ama Maxamuud Maxamed oo saaxiibka hala loo tiro. waxaan u malaynayaa aniga in dhoweyd muddo fara badan mikrofoonada xisbiyada kamaan hadlin, laygumana soo dhoweyn. aniguna ma doonin inaan ka hadlo. maanta laba luqadood baan ku hadlayaa. mid waa tii gobolka Sanaag iyo Sool ee doorashada ku dambeysay, ee midna aabahay ka soo jeedo, midna hooyaday ka soo jeedo. labadaba musabbiixi wuu helayaa, codkooda si dhammaystiran buu helayaa. haddaan intaa ka sii gudbo, haddaan luqaddii hoose ku hadlay habeenkii lagu hadli jiray, anigu hadday dhaqanka tahay Sultan Cabdillaahi iyo Salaadiintaa kale iyo Sultan Maxamuud Guuleed iyo Sultan Siciid iyo Sultan Qodax oo halkaa fadhiyaya baa ku hadlaa.
هذه السياسة اللي جاها اللي يبيلها برجع له عد كلا كمان هذا كرتوا أنا بقى هذا واللوج يعطوا هالك فرت كوف في غيره نقول أيوه بيننا ماها ورسلا مية الله يشكوه قن هرت السلام الله يشكوه خلنا وعلي وضيع على عارف لورنج شريو أدي على بلي رير تبوتيها با وح أدو تاجري شريو وضيع كده عمل لورنج شري أو عن فرة صباح السياسة دو أي كتش شبان تهاي على عارف لكو في دسي الله من بوسوك شن شريو يدرج اعتدم بوسوك هذا شري صباح على عارف سوق توسنت هاي نوسو حرقون شري دنا وحلي سياسة على عارف كو في كده عمل لقي قرتها سياسة هبر شعر أنو بلايجا يا جهرت إن بلام كله وانجا إن بلام كله جاي دا وانجا and وحويان غلطان قبيلة إيه هرجيسة كهذا شيء هذا هو نمية هنا كذا بحنا غلطان إنه حسلوقي شيطان يبدي وحيون بلال يا جهرت وعلي قرا يسوع ما فديان إيو يسمع له إيو يا سوما فديان لقد أكو هاللي شرته حاجة اللي قال اللي شرته هو نعطك ويدسينا إلى يا وأكو علينا يا هو نعطك ويدسينا إلى يا وهذا وحيدي إنا كي جا روح يا صي نكو حضايو قال نكو حضايو قال كو حضايو حرب موية إنا نحرك هذا حس لقى أو الحلال لقى فريبوي تاسي وين تاوي وحبا وحنا كهاللين أنا وأكتر عبد الرحمن أرتح صاحبنا أدبا نسقونا كسنة يل كذا ذي ولدن قال هذا هدي لك على شيء كيستعرض توحي أندر أي شيء سدي تبقى قاسية جل بيوسف الله يرضى حسبك عروت يبون قال شيء كيست حط سيلني سيلا بيوسف اللي قصني إلى ما يري رور ديان أركا هذه أدبا نقحمان ماذا حاطون نقصوا قلوا ده أنا جب برجي وحنا لي بعدي ما لها كيكت بعدي دو إسكب بدنا الله ده هذا روح ويان عد كأنه ميل ويا هذه أدبا ما سنتي وص عقيد ده ماذا وإنه يقول كوي كسر دمان لي وحنو دي بيا فيك حسب جا كل مية أركان حسن محمد علي حسن كفادي دمان تدوينها رجال عارف وين السيدة غير هذا يا حماسة لو سودوية وفتي قبلارين وهجومين يا قدومية حسب يا كل مية أهنا مرشحة ودنا من سعد موسى بيها عبدي إلى أي وقت جاء كسر قارع العيدة هذه أدبان يدكم هذا غيا وحنو ملان يا هذا الكويس كدن يا هاي وحلو قلنا قد أنا ما تشرو كيف جبدي السينا بقر عثمان بور مدو بايري والله ما رأي أدر دارنا بدو حوي وحاولتين حسبي هذا كاركود ما أنت إن أنا وحيابة عن شح إن أنا وحيابة عن شح كبر أحسن ترتك الدورة شذا وعيتني يا في لجادلة إما ذن أكمل غشان إذا على هاي يور ريو يد تبي يد أكمل غشان وحن ذكر در دار ميا إن أنا قريب كان نقول إن نصيح على رة وحرجلة وأسلوب له أي نوتر تنو خطبته هذا نوتشي دينو تاسان حسب كل مية يتجريش سكولا در دار ميا أرجل بعد حوية جورتي يا سرادين تي وايل ككلا أيمي إن الشقاقة دا مجاد عرفين مدوي كان دمبر ريامسي فرح ميسي سوور ككدي شيء أيمي إن دحجران وحكا قبطان ودتك ولا لا سكانا إلى هيدي كان أشر هيدي كسي تعب كينا تدوينها غير عيلف وين ربتوا تحت لنا وحن لا هاي ما لنا كخسارة بدن تهي أي نبض الله بعند أنا أنت نسالنا هاي وحوات شبينا نقادنا إن نقعما إسقبصنا وحيد أنت إن نصمر كقادنا وحن نولنا ينو تلنا نبض وقط تلنا ولا نمدي كالجع الكي يدرس نمدي يهلكي قران قرابة نمدي سوء لنا تاسان دكتور در دار ميا قات وح وايل كقط تليه وايل كونا جي نبض بقط تلنا يا وأيل كوه وكتل يقاطع تاسع رحمه كشرتا تاسع هرمريه ونعجنه كشرة وهذا السلام يا سلام عليكم. and
musharax madaxweynaha muuse biixa cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminaya qaybaha fara badan ee kala duwan leh xukuumad leh ee xisbi leh ee aqoonyaha leh waayee leh madax dhaqameed leh dadweynaha qiimaha badan ee saacadaha fara badan taagnaa qoraxda bahda saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat mudane guddoomiye dayrada iyo xamaasadda halkan ka muuqata dadku waxay ka soo baxeen shan casho oo diiwaangelina shan casho oo kaadh qaadashaaba ayay ka soo baxeen mudane guddoomiye dadku waxay kaadhka u qaateen si aad iyo aada u xamaasadaysan magaaladan ceelef weyn degmadan ceelef weyn oo degmo aad iyo aada u ballaadhana oo cod fara badan yaallo si xiisadaysan oo aada iyo aada u xamaasadaysan baa kaadhka loo qaatay waa magaaladii anigu aan dugsiga sare kaga baxay xogogaal badan baanu ahay waa degaankaygii sidaa ay u xamaasadaysan yihiin ayay xamaasadaasi waxay ka turjumaysaa sida ay diyaar ugu yihiin oo aanay sugiba karayn dhowrka bilooda hadhay inay codka kugu hubsadaan warsow sidaa ma aha dunida caalamka waa si cilmiyaysan baa iminka horaynu uga maray xagga aqoonta wax badan baa la saadaaliyaa dhowr bilood ka hor doorashada iyo sida ay u dhici doonto forecast wax la yidhaahdo ayaa la sameeyaa meelo fara badan iyo sources fara badan oo informationka baynu ka helay daraasadda la sameeyey in lagu kala dhaqaaqay cod aada iyo aada u fara badan oo in lagu kala dhaqaaqay bay saadaashu muujinaysaa dunida waxbaa la saadaaliyaa waayo waxa meel walba ka bilig leh calankan ayaa ka bilig leh waxa calankaasi u bilig leeyahayna waxa weeye in madaxweynaha musharaxa muuse biixi cabdi ay doortaan baa calankaasi u biligleeyo meel walba uga muuqdaa iminkana waxaan u yeedhayaa wasiirkayga wasaaradda warfaafinta islamarkaasna nin deegaanka degmada calaf ee ka soo jeeda bismillaahi raxmaan raxiim reer calaf weynow asalaamu calaykum reer calaf weynow asalaamu calaykum habra wadaagay boqor cismaan salaadiinta kale ee halkan fadhida cuqaasha qiimaha leh ee faraha badan ee xuseen iyo raggii kale halkan ka hadlaya ay joogaan odayaasha haweenka dhallinyarada dhammaantiin waxaan idin leeyahay waxaan idinku salaamayaa oo aan idin leeyahay sidaad usoo baxdeen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdo alxamdulilah ilaahay baa mahadda leh waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo milgaha iyo maamuuska iyo sharafta leh ee aad maanta usoo dhoweyseen guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ahna madaxweynaha mustaqbalka jamhuuriyadda somalilan mujaahid muuse biixi cabdi iyo wafdiga qiimaha leh ee la socda laba kelmadood unbaan ku darayaa hees baa jirta xidigaha geesku ay qaadaan warata ma taqaaniin soo ma taqaaniin xidigaha geesku waa mucjiso heesta ay qaadaan heestaa waxaa la yidhaahdaa laba bayd unbaan ka soo qaadanayaa ninkii u haween hoggaanka dalkow ninkii u haween hoggaanka dalkow hadhaafo hadhaafo hankaagu hadhaafo reer hebel hankaagu ha dhaafo reer hebel muuse waa nin mujaahida muuse biixi cabdi mujaahidku ninku markuu mujaahid yahay uu jabhadaha wato ciddii dhimanaysa unbaa u dada markaa horta qabyaalad berheruu ka tegey heestaas waxay sifaynaysaa inta la socota hadduu wasiir yahay iyo hadduu yahay mid wasiirnimo dambe doonaya qarsoomaa yaa iyo hadduu yahay guddoomiye gobol iyo hadduu yahay meeya iyo hadduu yahay golaha deegaanka heestaas waxay leedahay waa ninkii hang ninkii wax weyn hoggaanka dalkow hankaagu ha dhaafo heel qodobka kalaan ku darayaa wuxuu leeyahay heestu waxay leedahay qaranka harsado haybadda ku gamo quluubtiinnu hal qura ha noqoto waxaan idin leeyahay reer somalilan inay isku quluub noqdaan baa la rabaa waxaa la rabaa reer ceelef weyn waa mid isdhalay waa dhaleeyo maanta waxaa ka dhacay marka halkaa ka soo aanu soo galnay farxad ayaanu dilaacnay
waayo wixiina soo maray haddaynu reer ceelof weynahay iyo maanta waxaanu aragnay wax kala jaado ilaahay waxaan ka baryaya inuu quluubteenna mid ka dhigo heestu waxay leedahay quluubteennu waa inaan mid noqdo qaranka inaynu harsanno inaynu haybadda iyo sharafta aynu maxaanu nahnaa ku gamaano inaan ilaahay waxaan ka baryaya quluubteenna mid u ka dhaco ilaahay waxaan idinka ballayaa aan ka baryayaa arrintaa ay u joogaan boqorka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka reer ceelof weyn qaranka jamhuuriyadda soomaalilan oo dhimina u sugayo inay ceelof weyn noqoto ceelof weyntii la yaqaanay ee dooxyadeeda iyo buuraheeda iyo ceelasheeda intaba si wanaagsan oo gruuble looga wada cabbi karo ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaarta inaga qaado abaaruhu waxay noogu dhacayeen waxaa ka mid ah waar qalbigeenna aan isu wanaagsanayn ilaahay quluubta inuu hagaajiyo waxaan idin leeyahay mujaahidkaasna inaynu meel walba u marno ayaanu ku ballansannahay marka hore waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee niyadda ah ee aa u soo dhowayseen wafdigan uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye oo runtii aa u muujiseen inuu mustaqbalka guul ku gaari doono haddii aan la yidhaahdo doorashada soo socota ee inagu soo dhow aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa intaa waxaan kaga tegayaa soo dhowayntiinnii reer ceelof weyn ayaan la hadlayaa may maqlaysaan reer ceelof weynow habar lamaanay may maqlaysaan gaar ahaan soo si wanaagsan ii maqli maysaan waxaan idin weydiiyey colaad miyuu wiil ku dhashaa gabadh miyay ku dhalataa caana miyay leedahay gobol wanaagsan miyaa lagu seexdaa uwa garanaysaan intaa oo haddaa maxaydu waalay war ilaytanmo waya waxaa idin waalay shaydaan baa idin waalay shaydaan baa idin dhex galay dhanxiir baa idin dhex galay waxaan halkan idinka soo jeedinayaa waxaad tihiin taariikhaha bulshada reer somalilan qoysaska isugu dhow ee sida la yaab kale isu dhex galay ee isdhalay ee habar wadaagta iyo ilmaabtiga iyo inaabtiga intaba isoo habaatiyey waxaan maanta halkan wax kale idin odhan maayo waanu idiin ducaynaynaa waanu hee waanu idiin ducaynaynaa waxaa ogtihiin abaartiina saamaysay waxay ka bilaabantay degmadan iyo gobolkanay ka bilaabantay dabeedna waxay saamaysay ehelkiinnii idinku dhowaa waxa la waayay roobkii waxaan xasuustaa oon aad iyo aad uga xumahay doorkii doorkan iigu xigay waxaan halkan kala tegey oo laysiiyey wan lix jira oo geesale oo bardu intaa la eg tahay waxaan la tegey Hargeysa dhowr bilood baan wankaa darisahayn oonu sheekaysanayn maantaan soo maray dadkii aan waddooyinka ku arki jiray waxaan ku arki jiray caruur iyo hablo aad dhabankooda ka subkanayso oo xoolaha la jooga saakana waxaan soo maray sidii kuwii oo sidii qaxootiyada waddada hareeraheeda bac kulul oo aan waxba ka xigin qorraxda hareeraha waddada deggan oo dabayshu hayso oo ay dabayshu naafaysay oo darxumada ka muuqata aanad eegi karin ayaan soo maray taa yaa leh colaaddaa leh sow sidaa maaha nabad la'aantaa leh col iyo abaar ayaa israaco oo deris oo walaalo ah nabad iyo caanana waa deris oo waan walaalo nabadda walaalayaal ma qaadateen waxaa halkan idinla jooga akhyaar fara badan oo waddanka soomaaliland laga soo ururiyey si ay boggiina burcad isugu mariyaan ma aqbalaysaan guddiyada waxaanu idinka codsanaynaa aqbashaan socdaalkaygu wuxuu daaranaa wuxuu daaranaa kolley kaad qaadashada waadna sheegteen inaad si qiyiimo leh kaadhkii u qaadateen
waxayna muuqataa sidaad oo soo dhaweysan ama soo baxdeen inaad diyaar garowdeen wixiinii calaamadsateen oo meel dhigteen. Anigu oran maayo mujaahidkee, waxaan umalaynay xaggaa markaanu soo marnay bariga ka soo wareegnay, magaca mujaahidka horta waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey darwiish. Waxaan jeclahay inaa darwiishka magaca waa loogu daray miya haddaani unbaa ilaawayo intaa dhegtan aad aftiyadi usoo saareenoo waad buu ilaawayaa midkaa. Marka waxa weeye waan ku celcelinaya halkaa waa iga kaftan. Waxa weeyaan aad baa horta u mahadsan tihiin, sharaf baad leedihiin hawlushan aad qabateen iyo sidaad isu soo xil saarteen. Waxaan moodaya habar lamaanti xoogaa inay kala daadsan tihiin, laakiin waxaa muuqatay in aad diyaar garowdeen oo aad nabaddii ka shaqayseen. waxaan rabnaa intaa aad inaad uga sii dhawaataan biyaha ama waxqabadkii xukuumadda dacadaani. waxaan umalaya halka waxba badan xaggaa kuma hayno, waa kii isagu sheegay xidigihiiye. anigu waxaan sheegayaa biyo badan meesha waa jireen, biyo qaraar bay naga noqdeen, runtii dhowr ceel baa noqodnay ceelaf weyn. Biyihii kale ilad dhisaynkii baa socda, waxaan filayaa iyaguna inay dhammaadaan doorashada ka hor. dhisaynkii waanu wadnay, assessmentkii baanu wadnay, waxaa kaloo waday master plankii magaalada. waxyaalaha haddaad doonaysaan biyaha carqalada yaryar iyo jugjugda iyo meelaha yaryar wax ku samaynaysaan, dee qolyaha inoo deeq bixiyaashu halkan hadday ku calaamadsanaato meel goob dagaaleed, biyaha heli maysaan. haa ogaada, markaanu dhaqaajinno biyaha oo aanu in yar usoo jirnaba waxbaa taa taabanaysaan oo dagaal baa bilaabaysan. war dagaal hawshaas hadday naga dhammaatay sidii aad loo sheegay waxba ku dheeraan maayo, biyuhu waynu helaynaa insha allah. anuguna waan ku tala jirnaa, waad la socotaan odayaasha cuqaasha iyo madaxda halkan joogtaaba way ka warhaysaa. war caruuraha si biyaha loo helo iyo dumarka ha loo sheego oo yaan biyaha laga yaan dhiley laga sameyn waran yarooy. waxa weeyaan sidaa la sheegay, dagaalka waxba ma keeno xal maaha. wiil kuma dhasho, gabadh kuma dhalato, dagaalka inaga daaya biyahana waanu keenaynaa insha allah. way noo socdaa proceskeedu, ilad baanu ka soo qaadaynay baybka, bajetkii wuu inoo yaalaa, assessmentkaas hadduu inoo dhammaado insha allah ilaahayna gaadhsiiyo waanu biyihii macnaha waa helaysaan oo ilad ka soo baxay. magaalada biyaheedu waa qaraar yihiin, waa ogtihiin. assessment badan baanu samaynay, dadaal badan baanu gelinay, master plankiina waanu wadnaa, isaguna waxa weeyaan waynu soo gabagoobaya insha allah. waan idin salaamaya, waxa qurux baa taagan tihiin dhammaan dadweynaha sharafta leh ee degmada ceelaf weyn, dumar, hablo, wiilal, odayaal, dhallinyar, waad salaaman tihiin, qorax baa taagan tihiin, waqti dheerra waa taagnaydeen. waanu idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh eed waftiga u soo dhaweyseen. ilaahay ha idinka abaaliyo, jazaakum allahu khayr. waftiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga kulmiye ana murashaxa madaxweyne ee xisbigu iyo dhammaanba waftiga uu hogaaminayaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. sharaf weyn baanu idiin haynaa, waad ku mahadsan tihiin. ceelaf weyna maanta kulmiye isbaran maayaan, malaha dadka kulmiye ku cusub baa ceelaf weyn iyo kulmiye u kala sheekeyne. dadka reer kulmiye ceelaf weyn way is yaqaanaan. ceelaf weyn laga soo bilaabo 2002 markii la aasaasay xisbiga kulmiye ilaa maanta oynu marayna 2017 waxay ahaayeen kulmiye. taasi waa degmada ceelaf weyn oon anigu xogagaal u ahay oo cid kasta oo kulmiye ay xogagaal u tahay. taa waxaan u dhaafi degmada iyo degaanka codaad baa ka dhacday. aad iyo aad baan uga xunnahay. colaadda shaydaankaa ka adeega, dadka xunbaa ka adeega, dulmigaa ka adeega. dan inooma aha, dadka iyo dalka iyo deegaanka midna dan uma aha. colaaddaasi way soo dhammaatay, waa inay dhammaataa, waana inay halkaa ku joogsataa. dadka wada dhashay ee isdhalayna waa in wanaagooda iyo wada dhalashadooda iyo walaaltinimadooda laga shaqeeyaa. aad iyo aad baanu u jecelahay in degmadan nabadgelyadeedu siday ahaan jirta ay ku soo noqoto biidni illaahi tacaala. waana mas-uuliyad diiniya oo sharciya oo ilaahay ina amrayo oo ina farayo inaynu amniga
iyo ilaashana nabadgelyada ummadana aynu walaalayno aynu ka ilaalino wax laaliye wixii dhibaato keenaya taana intaas aan kale yahay dadweynaha deegaankan ballaadan ee ceelaf weyn ku nool waxaan leeyahay oo fariintaydu tahay ilaahay aynu ka baqno colaadana aan joojino waxaan uga gudbi safarka iyagu ujeeddadiisu waxay ahayd kaar qaadashada waanad qaadateen kaarkii sida aanu ka warqabno waad ku mahadsantihiin jazaakum allahu khayr intaa dabadeed dalka saddex xisbi baa ka jira saddex xisbi baa ka jira saddexda xisbi ma saddex xisbi walaalaa wey xisbi meel kale inagaga yimid ma jiree dad walaaloo saaxiiba ayaa tartamaya ceeb maaha colaad maaha xumaan maaha laakiin waxa la yidhi doqontu meesha lagu yar tartamo waxay moodaa in lagu kala tegay lama kala tegayo lama kala tegayo tartanku yaanu inaga xumaanin tartanku yaanu inaga xumaanin tartan saddex xisbi qalan ay tartamayaan oo xisbi walba uu codkiisa cod ka doonaya bulshada ayaa tartamaya anigu waxaan leeyahay oo kulmiye uu leeyahay kulmiye sida tartanka loo galo wuu yaqaanaa oo lagu soo galay tartanno badan oo hore waxa uu ka soo bilaabay 2002 xisbi mucaarad oo adag buu ahaa oo degmadan iyo degaanadani ay ka yihiin markhaati weliba ay ahaayeen meelihii xisbiga kulmiye ugu xoogga badnaa soo sidaa ma aha kulmiye xisbi buu noqday xisbi mucaarad uu noqday xisbi xukuumi buu noqdo talada dalka ayuu hayaa maanta waxaanu qabnaa tartanka maanta kulmiye uu gelayo oo horena tartanno badan u soo galay sida uu guulaysanayo inuu yaqaano kulmiye tartan xalaal uu gelayaa waxaanu leenahay saddexdaa xisbiya tartamaya oo si walaaltinimo u tartamaya oo dadku ay xor u yihiin xisbigay doonaan inay codka siiyaan oonu waa inaad sii doontaan codkiina ciddaad jeceshihiin yaad siinaysaan codkiina yaad siinaysaan horaad u siiseen kulmiye haddana waad siinaysaan kaftan badan baa halkan ka dhacay saaxiibo badan oonu leenahay baa runtii kaftamay kaftankooda wax badan kaga noqon maayo waxaanse leeyahay saaxiibkay boqorka oonu aada saaxiib u nahay oo aniga iyo cali si gaara noola kaftamay waad ku mahadsan tahay hadda saaxiibkay waxaan leeyahay xilliyada qaarkood markaanu kulmiye ahayn dadkiin hasaasta nagu ridi turu ka mid ahaa saa miyaad ogtiin saaxiibkay saaxiibkan ka hadlaya soo gaari maysaan haa laakiin wuu doohiiliyey xaqiiqu siday ahayd waxa weeye xisbiga kulmiye degmadan aynu joognay ceelaf weyn murashaxa madaxweyne maanta xisbiga kulmiye u taagani wuu isku hubaa codkiisa marka hadday boqorka tahay iyo hadday salaadiinta tahay iyo hadday siyaasiin tahayba waxaanu leenahay codkaasi codaan hubna weeye waanan uga mahadnaqaynaa degaanka iyo gobolkaba waana waxaanu gashanay oo aanu ku leenahay wey walaalayaal siood qodax taagan tihiin waxaan leeyahay walaalaheenna xisaabta kale aynu tartamayno haddii tartankiiba intaan dee meeshii lagu tartamayay garoonkii si wanaagsan aan kubaddu u bilaabmin hadduu qof sii xanaaqo oo xanaaq badani ka sii muuqdo macnaheedu waxa weeye tiimka ciyaarayuu arkayaa uu sii baqayaa in laga badinayo marka waxaan leeyahay qofka sii baqaya dee ama ciyaarta ha ka joogo ama ciyaarta tartankeeda ha sugo oo waa la kala badinayaa xaqiiqana waxaa inuu xisbi guulaysanayo saddexdaba wada guulaysan maayaan mid baa guulaysanaya ka guulaysanaya in loo hambalyeeyo weeye ka guulaysanaya ama ka guulaysta markuu guulaysto in loo hambalyeeyo weeye kulmiya taasi shahaadad buu ku qaatay 80 cod tio lagaga badiyey buu aqbalay natiijadii oo xisbi mucaarada ahaa oo wixii taladii dalka ku qabtay oo uu maanta madaxweyne ku yahay oo uu dalka xisbiga kulmiya xukumayaa markaa kulmiya wuu bartay haddii laga badiyey inuu haneeye axsaabta antaasi ay ku cusub tahay waxaanu leenahay tartanku waa adag yahay waana tartan xalaala u diyaargarooba inaynu tartanno oo qofka laga badiya oo si walaaltinimaa u haneeyo una hambalyeeyo tion mulan la gelin tion maxkamad la tegin tion meela la tegin in lays hambalyeeyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin cadeed baa taagantihiin mar kale waan idinka mahadnaqaynaa waa inoo maalinta ololaha iyo tartanka iyo tartan xalaala biidni illaahi tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin
وعبد السود ويني هذا الك بدومي أحس بقى أنا مرشح أحمد أحويني أحس بقى كل مية مسبيح عبدي هل كان هذا الكي واحد يلهق يقول رجعي وصور ريا وحي إلى هذا ما صور ريا أرني أنت إلى هذا بين كل طاي وأكو تذكر عيلة فوين رقية دمر له مضحية من شله عروية عرورة له إلى بقردي يا سلطان دي على عدا يا دمشا إلا ساكن دوت تغرين سودوي أدي أدبان وقوم هذا غينا جزاكم الله خير تهوى إذا كم هذا غينا وحكرون إذا كم هذا غينا عدك حوق له أصير شجاع وهاي لا قولا لا بارقة واللي هي عدك يا الله أصير دوتوب كي ميزان كلا أنا قط غيرتنا وانو إذا كم هذا غينا جزاكم الله خير ما هذنا كد هذا الكير قيور يجري أرضان وحكو صور من صدح قطب قلوا ككوباد وحوها وانا بضة ما قال هذا وحكت شيء شقاقه مدبر روي سعتي وحنو يكون باقينا أو سومالي لاند أرض من مجال ذي كتاي أو إرجعي ذي كتاي أو إسلام هو بيرجعي ذي كيا أو ستولي مالي يقول كأصنا يا إن عدنا بضة سوء لسان أو يسودو قادتان أو يحدو تاك سمرتان أو يسود سمرتان أو نودي أو يسود عرسان تاسي وان نغا إرقو وان نغا عطسي إلهي ذكي روذي نغا أقبري قوضو بكالله بادو حوي دارو ناي حزب يو كرمية دورشال تصوص عطان وترتك وجرو رعيلا فوير يسو والاد باحنو شاقينا أنه وحيانو قبانينا واكاسو والا أركا وحيانو قبانينا والا أركا hadii qof yar ku wayna waa tusayna waxaanu yaalay qorshihii hore aan ku galay doorashadii hore ee xukuumadii axmed siilaaye uu hoggaaminayay inta ay qabatay waxaanu ku darnaa shada dambe wixii qabyaana waa qabyatreyna qorshahaas kiisii loo sii labanana waa galeyna tartanka iyaga waxaanu ku galnaa waa labada qodob waxa kale oo ku soo guranadaya waxa inoo ballara dhamaanteen inaan wixii dalkeena iyo diinteena iyo dadkeena u wanaagsan ka wada shaqeyno oo aynu ka midowno taasina waa ino balan hadeen rokumiyo tahay aynu nahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal intaa waxaa ku eeg barnaamijkii aynu ku eegaynay sida ballaadhan ee degmada ceelaf weyn ee gobolka sanaag loogu soo dhaweeyey waftiga uu horkacayo murashax muuse biixi cabdi ahna guddoomiyaha xisbul xaakimka kulmiye barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa barnaamijyada aynu ku eegaynay socdaalka guddoomiyaha xisbiga kulmiye uu ku gaalaabixinayay gobollada bariga soomaaliland iyo sida loogu soo dhaweeyey waa dhinaca sawirqaadidda ibraahim iigal axmed jaamac faarax iyo ridwaan caydiid ismaaciil akiid oo meel kastaa joogtaan baydu ku dhaafaya ku xidhnow telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland kalana soco barnaamijyada kala duwan ee telefishinkani uu ugu talagalay bulshada reer soomaaliland inta ka horraysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh